waan ogsoonahay inay rag badan u soo xidhxayteen oo diyaar yihiin. Way fiicnaan lahayd haddii cadaaladdu suurayo dalku dee mu aha dictatoriyad laguma qabsan. Ninka hadda ku fadhiya lafta kursigiisa laftigiisu wuxuu ku fadhiistay dee nidaam baa lagu fadhiisiiyey, xoogna kuma qabsan. In la bedelana waa daruuri. Marka nimanka siyaasiyiinta ee hadda aan ka dhegaysanayay idaacadaha ama midiaha aan ka arkayay, nin barnaamijkiisu runtii uu cad yahay anigu maan arag. For example, nimanka waaweyn ee siyaasiyiinta ee odayaashii waaweyn ee hore ee siyaasiyiinta ahaa sida Cumar Cabto oo kale, markay doorasho joogto unbaa la arkayaa. Intii kale xaaladii dalka waxba kama oga. For example, 1994 oo kale, markii halkan dagaaladu ay ka socdeen, Cumar Cabto siyaasi weyn oo caana buu ahaa, la yaqaano, nin loo hanweeye buu ahaa, wuxuu xataa ka yidhi ma garanayaan un. Xataa wuxuu ka yidhi ama taageero ama dhexdhexaad ama wax xataa uu ka yidhi ma garan karo. Hadda oo ay waqtigii taagan yahay isbeddel ay yimaadeen, doorashaan doonayaa buu leeyahay, ma garanaya markaa anigu laftigiisa si ugu soo bixi karo. Siraanyi oo kale waxa weeye nin siyaasi buu ahaa. Maalintii 92 markii berbera dagaalku ka socday, dowladdu ay ku duushay ay doonaysay xawli inay xalisho, waa wada ogsoonahay. Wakiil ahaa beel baa beel kusoo duushay dagaalkii sokeeya, beel baa beel kusoo duushay. Halkan oo kale 94-kii halkan markuu ka dhacay laftigeeda, airportka wixii uu ka lahaa waa tii la maqlayay. Maanta oo janis yimi oo la doonayay in jiil cusub ay yimaadaan oo wax la bedelo, ayuu siraayana soo dhigtay. Doonaya saaka inuu doorasho ka xuxuto dadka, ma garanaysaa ugu habboonaanayso laftigiisa ay munaasab ugu noqonayso. Waa sidee taragaraynayaa, waa ninuu damciisa waa leeyahay. Laakiin waxaan qabaa anigu in lagaga habboonaan lahaa. Waxaan qabaa kale, for example, siyaasiyiinta kale dhalinta yar laftigooda waa wacnaan lahaa. Imaga Faisal Cali Waraabo oo kale waa fiican yahay, laakiin waxa weeyaan cid buu saaran yahay had iyo jeeraale. Waxaa dowladda Jabuuti oo aynu jaarnahay waa caaya waqti walba. Odayaashii magaalada siyaasiyiinta ahaa ee joogay iyaga laftigooda damacooda lahaa ee ula tartamayay waa caaya, waana siyaas. Sidee buu shacbiyadu helaya? Waxaan odhan lahaa bal aflagaadadana ha laga daaya meesha. Odayaashuna laftigooda wacyigelin fara badan ha sameeyaan oo dadka laftigooda ha gashadaan wax. Waqtiga laftigooda ha u raadiyaan qiil. Kitaab qur-aana maaha laftigooda waxaan da imika la sheegaya. Qiil ha u raadiyaan, dadka ha la wacyigeliyo. Waqti waqtigan ka munaasiba ha la diyaariya, odhan lahaa.